habeen wanaagsan daawad halkan waa jenaalka xulasho doorarka waxaad ku soo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee soomaaliya waa habeenimo talaada ay sii bixis arbacaya soo gelaysa 7-ka Abriil 2020 qodobada xiisaha badan oo ay idiin xidhanaa daawad doontaan oo waxaa ka qayb noqonaya dagaalkii magaalada muqdisho ka soconay oo wuji kale yeeshay xiisada oo markaan u muuqata in ay soo gabagabowday dowladda soomaaliya oo markaan qaaday tallaabo hor laysla markaana dadka muqdisho u muuqato mid siyaaday usoo dhoweynayaan maadaama muddo kordhintii 2 sano ahayd laga laabtay ra-iisul wasaarerba uu war soo saarana waa daawad doontaan sidoo kale kama marna maamul goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle oo qoraal la soo saaray waxay kaga hadleen xaaladda magaalada muqdisho sidoo kale muddo kordhinta haddaba miyay diideen maxaase ka jira inqilaab uu soo dhex galay hogaamiyaasha galmudug iyo hirshabeelle madaxweyne farmaajona khudbad ayuu jeedi doonaa arrimaha doorashooyinka uu kaga hadlayo kadib go-aanada isxigxigee ee soo baxay magaalada muqdisho waxaa dhinaca mucaaradka ka bilowday rasaas dabaaldega ay didayaan kuwaasoo u muuqday in muddo kordhintii iyo sheekadii ay ka soo horjeedeen ba ay u rumowday in laga laabto wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale baaqyada caalamiga iyo barakaca magaalada muqdisho iyo goobaha sida aadka looga barakaaya ciidamada halka ay kala joogaan xilligan iyo waxaa la gudboon dowladda soomaaliya iyo hadalka wasiirka oo wasaaradda amniga soomaaliya xasan xulwe jimcaale meesha ugu dambeeyo ayaan dul istaagi doonaa qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanna ayaa daawan doontaan haddee tahay markii guureyso nasoo booqata fadlan subscribe noo saar muuqaalka la gareey gambareerkana furu mahadsaneyda ayaan ku raacinaynaa magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya marka aanu ku bilaabo dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka soconayay kaasoo looga soo horjeeda muddo kordhinta baarlamaanka ay u sameeyeen 12-kii Abriil 2020 hay-adaha dowladda madaxweyne farmaajo uu warkacayo waxay taasi keentay dhaqdhaqaaq ciidan oo looga soo horjeedo magaalada muqdisho si rasmi ay kaga bilaabdaan islamarkaana xubnaha mucaaradka ay ciidamo soo geliyaan magaalada kuwaas oo ka yimid gobolka shabeelaha dhexe islamarkaana ah militari aada u gudoosan meelo ka mid ah magaalada muqdisho ayaa laysku fala saaray halka xaafado badanna laga barakacay aagiyo iyo sidoo kale difaacyo dheeraada oo aagga madaxtooyadana waa la kala galay oo qof walba dhegta ayaa u taagneed islamarkaana waxaa laga baqdin qabayn xaalada sidan ay iska bedesho balse dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle oo lagu tiriyo xubnaha ugu dhowa filo soomaaliya ayaa ciyaarta ku biiray waxana ay u rigeen dhan kale taasoo keentay in filo soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha qoraal ay ka soo baxaan madaxda dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle xubnaha ka ah dowladda federaalk soomaaliya waxaa lagu yiri qoraalkooda markay tixgeliyeen marxaladda uu dalka marayo islamarkaana loo baahan yahay wada tashiyo qoto dheer ay la yeesheen bulshada qeybaheeda kala duwan go-aan ay qaataan laga sugayo waxa ay soo saareen in ay aada ugu xun yihiin dhacdooyinkii ka dhacay caasimada muqdisho maalmihii lasoo dhaafay inay ka tacsiyeen dadka waxyeelada kasoo gaartay dhibaatooyinkaasi waxay sidoo kale war-saxaafadeedkooda ku yihiin dhacdooyinkaasi waxaan u aragnaa in nasiib daro ku yihiin hanaanka dowlad dhiska soomaaliya si gaar ah shacabka ku nool caasimada muqdisho oo aan mudane in dib loo xasuusiyo waqtiyadii adkaa ay soo mareen waxay isla qaateen in ay dalka si deg deg ah uga dhacdo doorasho meeshan laga saaro nuuc kasta oo ah muddo kordhin waxay sidoo kale soo habal qaaday waa in doorashada lagu galaa heshiiskii 17-kii Sebtembar maadaama uu yahay kan keliya lagu heshiiyey waa in la joojiyaa meeshan laga saaraa waqti kasta ama wax kastoo caqabad ku noqon karo in raahde heshiiska 17-kii Sebtembar islamarkaana la hirgeliya qodobada kale ee war-saxaafadeedka wadajirka ay soo saaray 11 qodob ka kooban waxaa ka mid ah ay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka inay ka qayb qaataan kaalintooda kaga aadan fulinta heshiiska 17-kii Sebtembar waxay sidoo kale ka codsadeen si qoto dheer ah oo laga maarmaana tallaabooyin muhiim ah loo qaado fulinta heshiiska 17-kii Sebtembar dhammaan dhinacyada quseysa arrimaha ka taagan soomaaliya waxa ay ku sheegeen in kala fogaansho aan loo baahneyn islamarkaana xasilooni daro looga gudbayo qalbi wanaag iyo mas-uuliyadda waxaa qodobada ugu dambeeya ka mid ah waxaan u soo jeedinaynaa qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara amni daro kuna ekaadaan waajibaadka qaran ee dastuurka u cayimay islamarkaana ayna ku milmin arrimaha siyaasadda guud ahaan shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay meel uga soo wada jeesaan cid kastoo khatar ku ah amnigii iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed ugu dambeyntiin waxaa lagu yidhi beesha caalamka waxaan ugu mahadcelinaynaa taageerada joogtada ah ay la garab taagan tahay soomaaliya waxaana ku dhiiragelinaynaa in ay sii wado
intaasi kadib qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay arrimaha madaxdaasi ay ka hadleen qaarkood arrimo kale oo taagan waxaana lagu yiri markii aan tixgeliyay duruufaha adag ee dalku ku jiro isla markaana loo baahan yahay in la qaato xaal degdeg ah arrimaha doorashooyinka ee cakiran waxa uu soo saaray 8 qodob oo arrimaha quseeya qodobka koowaad uu ku sheegay waxaan u mahadcelinayaa mar kale waxaa mar kale ku celiya ula jeedaa qoraalka sida aan ugu xumahay xiisadda colaadeed ee ka jirta magaalada Muqdisho ee maalmihii lasoo dhaafay waxa uu sidoo kale soo dhaweeyey marmurtiyeedka ay soo saareen dowlad goboleedyada Hirshabeel iyo Galmudug sida ku cadda barnaamijkii xukuumadeed ee baarlamaanka ka hor aqriyay waxaan diyaar u ahay in dalka la ka hirgeliyo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020 qodobka afraad waxaa lagu yiri dhammaan danayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqiyaa in ay diyaar u noqdaan in dalku doorasho aadan islamarkaan la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax keeni kara dhiig ku daadasho arrimaha doorashooyinka ee xasilooni dara dalkana horseedi kara ciidamada qalabka sida waxaa la faray inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga islamarkaana ay sugaan amniga si gaar ah waxaa taliyaasha ciidamada loo faray in dib ay u celiyaan ciidamada magaalada Muqdisho lasoo geliyay xeryahooda siyaasiyiinta mucaaradkana waxaa loogu baaqinayay joojiyaan ficiladii dhaqdhaqeeda abaabulka colaada waxaa la sheegay inay ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarka ee dowladdu ay ku ogtahay doorka beesha caalamka waa muhiim waxaana laga codsaday inay sii wadaan taageerada Soomaaliya mar walba ila garab taagan tahay ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan loogu baaqay inay garab istaagaan dadaallada nabadeynta iyo xasilinta dalka iyo sidii si nabad ah doorasho u hirgeli lahayd dalka intaasi kadib filo Soomaaliyeena qoraal ayaa ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu khudbad jeedin doonaa saacadaha soo socda shacabka Soomaaliyeed ayuuna kaga warbixin doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka ee arrimaha ku aadan doorashooyinka lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo xaalka halka uu ku biyo shuban doono balse tani waxay noqotay mid dad badan ka faraxsiisa maadaama magaalada Muqdisho kala carar iyo sidoo kale kala orod badan uu ka jiro dhinaca dagaalada ah laga cabsi qabaynaysay qaraxaan xaafada ka mid ah degmooyinka Holwadaag iyo Hodan ayaa si aad ah looga barakacay waxaana aagaasi xirtay ciidamada mucaaradka islamarkaana militariga gadoosan ee gobolada Shabeelaha Dhexe iyo Shabeelaha Hoose meelo ka mid ah ka soo baxay ah waxay wacad ku mareen ciidamadaasi in ay gelayaan madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana ay ka soo horjeedaan muddo kordhinta baarlamaanka uu sameeyey 2 sano ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana dadka aaga ay ku sugiyeen islamarkaana difaacyada ay ka qoteen ay ku wargeliyeen in halkaasi isaga baxaan islamarkaana dib ay uga soo laabtaan haddii xaaladdu isbedesho maadaama ay sheegeen in aaga ay ku sugan yihiin lagu soo weerari karo islamarkaana xaalad khatar ah ay halkaasi ka dhalan karto wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundhuwe Jimcaale ayaa saacada ka hor hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Muqdisho ka socda ay yihiin kuwa dowladda si aad ugu xun tahay waxa uu sheegay in maleeshiyaadu weesan magaalada la soo geliyey islamarkaana dowladdu ay tallaabo ka qaadi doonto waxa uu sheegay in dowladdu tallaabo waqti hore ay qaadi lahayd iyadoo u tureysa shacabka Soomaaliyeedna ay ka gaabsatay balse waxa uu sheegay in ficilada socda loo dulqaadan karo islamarkaana tallaabo la qaadi karo xilligan xildhibaano badan oo mucaarad u badan ayaana hadalkaasi ka falceliyay oo baraha bulshada qoraal ay ku soo qoreen waxa ay ku sheegeen in Xasan Xundhuwe Jimcaale oo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya uu balamiyay dagaal mar kale magaalada Muqdisho ka qarxa waxaana siyaasiga Cabdiramacan Abdishakuurna sidoo kale uu ku eediyay Xasan Xundhuwe in uu u tafaxeedanayo in ciidanka qaranka uu geliyo dagaal islamarkaana ciidamada kale difaaca iyo musharixiinta uu ka horgeeyo goobihii lagu dagaalamay ayaa si aad ah looga barakacay inkastoo xilligan xaaladoodu ay tahay mid degan marka laga reebo rasaas goos-goos oo magaalada Muqdisho laga maqlayo meelo ka mid ah sida aaga sida aadka u xiran ee Mirnaaye ee mucaaradka intiisa badan ay joogaan inkastoo sidoo kale siiga ale iyo sidoo kale xaafadaha ku tirsan degmada Holwadaag ee Barmuudo aysan ka yareysan oo xubnaha mucaaradka ay noqdeen kuwo si aad halkaasi difaaci waaweyn kaga diyaarsaday islamarkaana diyaar u ah inay iska difaacaan haddii duulaan kaga yimaada dhinaca dowladda arrimahaas ayaa ugu weynaa magaalada Muqdisho wararkeeda gudaan warka habeenay jeneraalka xulashada wararka wanaagaynta intaa ku kulmi doona warceenkan oo kaleenta assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu
nabadgelyo daawade waxaan ku xasuusinayaa haday tahay markii kuuleysaa soo booqato channelkan subscribe sar muuqaalka la garay gambleerka nafro maasanid ayaan ku raacinaynaa taa ku kulmi doono ruuxinkan oo kale inta aan Allah.